aan ku bilowna weerarka lagu qaaday hotel Hayad ayaa waxay noo suurtagashay inaanu ka wareysano Cabdulqaadir Maxamuud Nuur Faatul oo ka mid ah milkiilayaasha hotelka Hayad. Harun Macruuf ayuu ugu waramay khadka taleefanka. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Walaalama ka war, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhibaatada ku gaartay hotel Hayad. Anoo ku hadlaya shirkadda magaceeda hotel Hayad, waxaan leeyahay intu ku dhibatay allah u naxariisto, ehelkii ay ka dhinteen ayaa nagala sabreeyaan allah naga siiyo, intii dhaawacantana allaha bugsiyo. Marka waxaan leeyahay insha allahu tacaala khayran rajaynayna dhammaantood. Kastamarkaynay ahaayeen dadka meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma, marka waa utacsiyeedinaya fursadan aad isiidan oo qaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed oo amba ii yimid ama taleefanka dibad iyo gudaha igu soo wacay, waa u mahad celinayaa xanuunka inala qaybsadeen iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra, marka aad iyo aad aad u mahadsantiin dhammaantiin. Waa nala xanuunsateen, ilaahay jannada firdowsa ay kugu bedelo, waana mahadsantiin. Waayahay weerarku markuu dhacay adigu halkee baad joogtay? Xagee laga soo galay hoteelka? Anay maanan joogin hoteelka, meel ka fog xoogaa ayaa u jirtaan joogay. Dhinaca shishe irdo badan u leeyahay ayaa laga soo galay, iyo dhanka dabcan aduu Haaruun inaadnan imaanan umalaynaah. Jihadaas dhinacaas mari ayaa laga soo galay sida ay lay sheegay, halkaasna marka dhibaatadu halkaasay ka bilaabatay. Waa dhinaca lambar afar. Dhinaca lambar afar waayahay. Marka imise qofaa soo weertay hoteelka markii weerku dhacayay? Yaa ku sugnaa hoteelka? Hoteelka waxaa ku sugnay dad sida aad ogtahay Soomaalidu jimcaha iyo aad bay usoo baxaan galabta jimcaha, oo habeenka sabtiga soo gelayo dad saas oo kale xaafadaha ka yimid oo isku ballansaday hoteelada inta badan fadhiga leh. Wuxuu ahaa hotel banaankiisa fadhi weyn leh, halkaasay dadku buuxeen adiga ilaa boolaalay gaarayeen. Makhribka markay dukadeen, musalla ku yaal masaajid lagu dukado, ayay ka bacdi meesha soo fadhiisteen ayagoo danahooday ka sheekaysanaya, qaarna doonaya inay cishaa ku gaaraan meesha. Marka dhibaatadu ayagoo saa halka u jooga dadku ayay dhacday. Marka hoteelka sidaan aragnay burbur weyn baa ka muuqda, laakiin shaqaalihii maxaa dhibaata ah oo soo gaaray? Runtii dhaawacyo ayaa jira, iyo hal shaqaalaha kamidna uu dhintay. Dhaawacyana way jiraan, alxamdulilah ilaahay waa yasiray. Laakiin dhibaatadu waxay u badneed dadka yimid oo kastamarka ayay u badneed dhibaatada. Waa garta qofka shaqaalaha idinka dhintay, midala wadaagi kartaa magaciisa iyo hoteelka shaqada uu ka hayay? Wuxuu kamid ahay waardiyaha. Waa garta. Marka hoteelku ciidan ma lahayn miya ilaalo? Ilaaladii sidee lagu soo dhaafay hoteelku? Horta waa hoteel shacab, wuxuu ammaanka nima sugaya bisaa jooga maahan, ee loogu mid xasxare dowlo maahan oo la adkeynayay. Waa ammaanka dadka inta badan, waa hoteelada Muqdisho ammaankooda la ilaalshaa. Marka maahayn ciidan saas u weyn maahayn, marka way fududa sida lagu soo dhaafi karo. Waa garta. Bal dadka u kala cadee, dad baa waxay leeyihiin, waxaan ku idhaahdaa dadka weerarka geystay gudaha iyo dibaddaba way ka yimaadeen, qaraxyadu gudaha iyo banaankaba way ka dhaceen, iridda way ka dhaceen, bal kala cadeysay wax u dhaceen? Walaal, waxaan kuwa cadeynaa hoteelka system uu leeyahay sida hoteelada caalamiga, waxaa jira awaamirna la siiyey oo hoteelada dhan ay maraan. Qofka markuu hoteelka yimaado, baasaboorkiisa cidda keentay ayaa la xereeyaa, dokumentikiisa ayaa la xereeyaa, layskama dejiyo qof aan dokumenta laga xareyn. Marka ma jiraan barnaamijkaad, waa barnaamijyada la wareejiya oo social media beri aan qabsaday, waan maqlaynay arintaas, waxba kama jiraan. Cid hub ku kaadsatay amba deganeed amba waan maqlayay qaar dhahayo malabay ka ganacsanayeen, waa aadan ula soconnaa. Waa dhibaatada taagan ay kamid tahay. Marka arintaa waxba kama jiraan, aan cadaynaynaa inaan waxba ka jirin arintaas. Waa garta. Ciidanku imise daqiiqo kadib markii weerku uu bilowday ayay yimaadeen? Gurmadkii ugu horreeya goorma ayuu yimid? Dad baa waxay leeyihiin way soo daaheen ciidanka, bal ka hadal qodobkaas. Ciidanku xilligay ama waqtigay soo gurmadeen
iyo sida ay hawshooda u fushadeen? runtii aniga banaanka ayaan hay-ada laygu celinayay oo markaan soo baxay oo banaanka ciidamadu waxay xirteen sida caadadaba a koray xireen banaankaani mid anuu qiyaasta oo ku qiyaarsayaa nus saac hal saac oo wax dhimar qiyaasta meelahaasaan leeyahay inay yimideen. Hadii marka wax aad baa ila yareed aniga markii ay yimideen, inkastoo iga fogaayeen oo anaga meel nagu leelshay, hadii qiyaastii dad meesha ku jira way ii sheegeen hal saac ka bacdi ayay qiyaasayeen. Marka saas ay ahayd. Marka weerarku markuu dhacay oo toddobadii fiidnimo xilliga Muqdisho meelahaas ahayd, hal saac kadib bay yimaadeen ciidanku, sidaas miya? Barabiyo saas lay sheegay. Anagana waa qiyaasa, inkastoo xaaladdu iska kacsaneyd oo saacadaha aan la fiirinayn oo dee qof dadku waad garan kartaa xaaladdu markay saas tahay oo waxyaalaha saacadda meeqa saacad iyo waxaas ugu xisaabtaynay. Waa kartay. Marka muddo badan bay haysteen nimanka weerarka soo qaaday, dhibaato badan ay ku geysteen ama ku geysan kareen? Wallaahi muddo badan baa jirtay. Daanagu dadku hadii shacabihiin inta badan marka meesha lasku haysto lama ogola inay soo dhawaadaan. Faniinka xabada iyo waxbaa jira. Marka horta dad badan baa ka badbaaday. Marka saacado badan u haysteen, dhibaato dhaqaala dhacday, hoteelkii gebi ahaanba wuu burburay. Saacadaha dheer waxay keeneen hoteelka inuu burburo, waxyaalaha la adeegsanayay oo aada u cuslaay, iyo mararka qaar aan isleenahay xoogaa sidaas waa saayiday ahayd. Marka arrin waxaa dhacday oo aada maaragtay u culus oo looga soo kaba karin xataa muddo laba sana dhibaatada hoteelka u dhacday. Haddaad fiirido waa ka bilow meeshii marka hore laga bilaabay. Marka arrintaasna arrin aada culus oo na soo gaarta waay ka shirkad ahaan. Qodobka kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ma waxaa jira wax gaar ah oo isleedihiin hoteelkiina waa loo bartilmaameedsaday, mise waxaad aaminsantihiin inuu ka mid ahaan hoteelada faraha badan ee la weeraray? Waya, anaga wax gaara oo bartilmaameed oon anaga usluugna ma jirto. Waxaan anaga usluugna hoteel shacab ku nool yahay oo dad ganacsatada ka timid adyaala kuure ee bakaaraha iyo magaalada ay yimaadaan ayuu ahay. Marka wax gaara oo anaga aan ognaa ma jiraan. Weerarkan ay Al-Shabaab kusoo qaadeen hoteelka Hayaat waxa waaye mid waafaqsan qaabkii ururka u howlgasho. Kooxda waxay hore u bartilmaameysatay hoteelada, gaar ahaan kuwa inta badan ay tagaan mas-uuliyiinta dowladda. Wuxuu ka duwanaa weerarada hore ee qaabka ay dowladda uga falcelisay. Tan kalena waxa waaye maadaama dowladda cusub ay bilo jirto, waxaa suurtagal ah in ay ku tala jireen inay ka hortagaan dhawaaqista bilowga ahaa uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo sheegay inuu la dagaalami doono kooxda Al-Shabaab. Sida daraaddeed waxay ila ekeed fariin ay u gudbinayeen dowladda cusub iyo shacabka. Maxay muddo dheer u qaadatay howlgalkan in lasoo gabagabeeyo? Horta waxaan aragnay ciidamada oo laba jeer bedelay hogaaminta howlgalka intuu howlgalka socday. Waayo aragnimadayda waxay isbedeladan oo kale waxay keenaan in howlgalka la hakiyo, waxay argixisadana u ogolaadaan inay nastaan. Waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa inay jireen khilaaf ku saabsan hay-adaha hogaaminaya howlgalka iyo mugdi la xiriiro door